kulanti waan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasto aad joogtaanba halkani waa telefishinka iyo raadiyaha puntland studiihiisa magaalada london waxaad ku soo dhawaataan toddobaad kale ee barnaamijkeenni dalmar oo aalaba aanu xarunta telefishinka puntland ee london idinkaga soo gudbino toddobaadkan waxaa igu marti ah barnaamijkeenna dalmar aanu ku wareysanayaa agaasimaha xarunta dhexe ee kahortaga iyo la dagaalanka ayaxa soomaaliya mudane axmed yuusuf maxamuud qaybtaas oo ku taala deegaanada puntland laga hirgeliyey waxa uu ka qalinjabiyey axmed kuliyadii beeraha ee jaamacaddii ummadda soomaaliyeed waxa uuna sidoo kale yahay khabiir aqoon durugsan u leh cilmiga beeraha iyo deegaanka axmed ku soo dhow barnaamijka dalmar iyo telefishinka puntland waa ku dhowahay guuleed waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa weeye aad baa u mahadsantihiin martiqaadkan iyo sida studiyaha igu soo dhoweyseen waagaag aynu ku bilownay xaruntan la dagaalanka iyo kahortaga ayaxa ee aad agaasimaha ka tahay maxay qabataa waa xarun noocee runtii waxa weeye xaruntan ayaxa soomaaliya burburkii 30 sano kadib waa markii ugu horreysay oo laga hirgeliyo soomaaliya gaar ahaan deegaanada puntland xaruntan runtii waxa waaye waa center laga kontrolo ayaxa soomaaliya si loo ogaado oo loo report gareeyo monitoring lagu sameeyo reporting lagu sameeyo baa laga hirgeliyey meesha la yiraahdo puntland waa qayb ka mid ah soomaaliya waa national desert locus unit baa la yiraahdaa waxaa laga hirgelinayaa magaalada qardho oo hadda loo badinayo in uu heer gebageba in la bilaabo dhismihii waa xurun adigu loogu talagalay ayaxan markuu soomaaliya soo galo meesha ugu horreysa uu kusoo dego laga kontrolo xogta laga helayey oo loogu kuurgelayey oo la ogaanayay meeshu ka yimid sizekiisu waxa uu yahay inta uu leegyahay nooca ayaxa uu yahay informationkaasoo badan baa lasoo ururinayaa database baa lagu ridayaa soomaaliya oo dhan baa markaa lala wadaagaya oo loo qaybinaya loo qaybinaya si loogu diyaargaro si loogu diyaargaro waaga muddadii u dambeysay soomaaliya guud ahaan waxaa fara ba-an ku hayay ayax sidee buu markaa ayaxaani ku yimid dalka xaggee buu si soomaaliya kasoo galay dhinacee jeheday buu kaga yimid wallaahi guuleedu horta ayaxu waa natural disaster oo waxa buu ka mid yahay waxa weeye waa masiibo qaran waxa weeye wuxuu ka yimid oo innaga hadda kan cusub inuu ka yimid dalka yeman buu kasoo gudbay fair system meesha uu fariisto waa uun puntland eriyadeeda waaye iyo dhinacan waqooyi somaliland labadaa meelood buu kusii hakadaa markuu yimaado marka waa tiro badan yahay waa immigranti aada u badan wuxuu soo maray dhul masaafo ah oo qiyaastii 300 kilomitir badda ee redsiga ah buu kasoo gudbay waa garanaysaa sida uu xawliga u ku socdo iyo sida uu deegaanka u baabi'inayo marka waa ayax fara badan waa aada buu u ballaaran yahay aada buu ugu habsaday dhulka daaqa iyo beerahaba dhulkii ahaa way dhow tagayna goorma u dambeysay soomaaliya baa la oran karaa ayax noocaan oo kale baa duulaan kusoo qaaday ama yimid xageebuse markii ugu dambeysay ka yimid baa qiyaasan la sheega taqriiban waxa weye waxaa ugu dambeysay 1950 something adugu muddo laga joogo 70 sano ayax noocaan oo kale ah 25-kii ugu dambeysay oo sanana lama arag marka waxa weeye waa waqti dheer weeye oo aada u dheer oo muddo dheer ah marka waqtigaasaa ugu dambeysay adugu 54 inay tahay qiyaastii waa lagu qiyaasaa soomaaliya ayax kan la mid ah oo kale dabcan soomaaliya kaliya kubaha kane wadamada dariskaana waxyeelo badan buu u geystay waagaag haddaynu kusii soconno ayaxu dhul badan buu runtii ku habsaday oo dhibaato u geystay dabcan marka inteebaa la oran karaa bay la-eg tahay dhibaatada uu geystay dhulka daaqsinta leh iyo weliba dhulka dalagu kasoo baxo beeraha guuleedu waxa waaye ayax dhibaatada uu geystay horta lama xadidi karo dhibaato aada u baahsan buu soomaaliya ka geystay iyo wadamada dariska la ah labadan wadano kenya iyo ethoobiya la isku yiraahdo qiyaasan bishii juun waxaa
qoraalada ka soo baxa FAO iyo hay'adaha ku shaqeeya leh ay sheegayaan ilaa 70,000 oo hektar oo Soomaaliya iyo Kenya ah oo isku jira dhul daaqsimo ah iyo dhul farming beer ah inuu eber ka dhigay marka dhibaato weyn waaye waxa la sii saadaalinayaa hadda agoos bishaan inuu ku jirno ilaa iyo bishii ka horeysay July inuu 150,000 oo hektar dhul ah masafa ay ku fariistay marka waa dhibaato aad u badan waaye waliba Soomaaliya uma adkaysan karto awooddaas waxa weeye wadan iska burbursana ilaa 30 sano adeegii dawliga ahaa waysan shaqeynayn ama wax yarba shaqeynayaan marka waa garanka dhaabaxada intay la eegtahay marka loo eego wadamada inuu diriska nahayo iyagu dawladda iyo hay'adihii iyo wixii ay shaqeynayaan marka waa dhibaato aad u weyn weeye hadii aan la soo gaarinna oo si isla markaba degdeg ah wax looga qaban dhaawac ku keeni kara mustaqbalka maxaa dhibaatooyinka la saadaalinayo ama inay ka dhashaan ayaxaanay saameynta uu deegaanka ku yeelan karo maxaa kamid ah wallahi walwal intee leeg buu ka abuuraya gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo sidaad sheegtay aan awood badan ay isaga celiyaan ama qalab ay kula dagaalamaan inta badan runtii waxa waaye dhibaatadan ayaxu wuxuu yimid waqti xun Soomaaliya ay ku jiddo COVID-19-kii waxaa jira flooding oo drought flooding oo biyo roobkii da'ay iyo dhibaato uu keenay waxaa jirta farming baa jidha marka waxaa laga baqayaa ayaxaan mar hadduu beerihiina iyo dhibaato u geystay daaqiina uu dhibaato u geystay in food security-ga oo Soomaaliya cuntada la rajaynayo oo lahayo inay aad u yaraato in xooluhu ay lumaan oo loss of livestock uu dhaco waxaa dhici kara disease inuu keeno crop-ka yield-ga soo baxaya oo beeraha oo yaraanaya marka waa khatar aad u weyn waaye xaqiiqiyan marka aad fiirisid arrinta ayuxu waana dhibaato aad halisteeda u leh oo u baahan in xal degdeg ah laga qabto marka loo eego funding in loo helo iyo supporters labadaba in la support gareeyo Soomaaliya aad bay u baahan tahay dabcan golayaasha caalamiga ah ee caalamka arrimahan oo kale waa looga hadlay arrintan iyo dhibaatada jirta oo ama waddankeena ama wadamada kale oo ay lafkooda ku adagtay inay la dagaalamaan kaarin door intee leeg bay ka qaadanayaan maxaa abaabul ay socdo dhibtan wax looga qabanay heer caalami intaad ogtihiin wallahi problemada adduunku hadda sidii hore ma aha oo recession baa jira dhaqaale darre jirta adduunka oo wadamadii wax bixin jiray deeqaha bixin jiray waa way yareeyeen iyaga laftigoodiiba dhibaato haysata waxa weeye hay'adaha caalamiga awood badan ma laha laftigooda waxay ka helaan wadamada oo horumaray oo deeqaha bixiya adigu saas oo ay tahay wuxuun baa hadda Puntland isku dayaysaa intii karaankeeda ah wasaaradda beeruhu waa dadaashay iyo deegaanka labaduba waxa waaye aad bay arrintan ugu hawlgaleen waliba maalin gobolada ay arrintani aad ugu badan tahay waa ka hawlgaleen aad bayna shaqada u socotaa laakiin way yar tahay marka loo eego resource-ga la haysto iyo dhibaatooyinka baaxadda ay leedahay marna isku mid maaha wali waa u baahan tahay Soomaaliya in la garab istaago waana dadaalaan dawladda dhexe February baa umaleynaya labadeedii in wasiirka beeraha federaalka Saciid inuu emergency ku dhawaaqay inay tahay masiibo qaran asbuuc kadibna madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni laftigiisa uu ku dhawaaqay isla same 7 beri baa u dhaxaysa 6 beri baan u maleynaa inay tahay aafo ku soo wajahan Puntland waliba meelaha ugu horeeya oo u baahan in ayaxa lagaga horto si uusan deegaanada kale oo dal kale u gudbin iyo wadamada deriska laftigooda iyo iyagu u baahan in laga baro tagti garayo waxyaabaha ugu weyn oo hadda ugu weyn oo ay isku dayayaan ama Puntland ama dawladda dhexe ama international community-gu waa in lagu hayo ayax marku yimaado meeshiisa lagu la dagaalamo oo lagu hayo oo ugxantiisa iyo kronkorka uu ka tagayo meesha lagu dabar gooyo si uusan ugu gudbin deegaanka kale soo saaray sidaad sheegtay muddadii u dambeysay waxa socday dadaalkaas dhinacyada badan ka socda oo looga hawlgalayo in lagu la dagaalamo ayaxa
gaar ahaan deegaanada Puntland ee qorsho ballaaran lagu la dagaalamayo ba ka socday muddadii dambe ee halkee bay marayaan qorshayaasaasi maxay ka bedelay xaaladda jirtay runtii waxa waaye Puntland dibadda baxad weyn buu geystay ay xugo saaso ay tahayna waxa weeye aad ayay u dagaalameen oo lagu la dagaalamay ayaha laba qaybood ba hadda aanu aad fokuska u saarnay culayska u saarnay waxa weeye in koronkorta uu ka tago ayaxu marka uusan ayax gaarin adalti gaarin uusan korin in lagu baabiyo meeshiisa oo waxa loo isticmaalaa wax la yiraahdo spray ground spray oo waxa la sameeyaa sunba lagu buufiyaa loogu talagalay oo waxa la yiraahdaa bio pesticide baa la yiraahdaa waxa waaye lix gaari adigu oo fawdo ay keentay baan hadda anigu ugu soo tegay Puntland iyo haamahoodii saaran yihiin lagu buufinayay training waa dad oo loo tarin gareeyo wasaaradda beeraha iyo deegaanku ay u sameeyeen u tarin gareeyeen baa jira waxa waaye koronkorta habkaas lagu la dagaalamaa si looga hortago uusan cadhalti u gaarin uusan u duulin nasiib wanaag iyana waxaa jirta noocan oo diyaaradaha ah in laba diyaaradood Puntland la keenay labada diyaaradood ayaa ka hawlgala marka uu ayuu adalti gaaro oo si spray oo air spray loogu gaaro heer gurguuro gurguuraha ma garantii ah meelaha qaarkood nasiib darro waxa waaye misalan wuxuu imaanayaa ayuu isagoo guurayo meel imaanayaa galabto kale markuu kusoo dego meeshii birta oo kale waxaa laga yaabaa inay diyaaradihii baxaan waxa uu guma way tagisidba wixiina waa xalufiyey waa tegey meeshuu aaday lama yaqaan waa in la sii adroysaa meeshuu aaday looga daba tagaa mar walba sahanku joogta ahaada waa inuu sahanku joogta ahaada waa waxyaabaha hadda centerkan ku khasbay la sameeyo ay qabanaysa shaqooyinka qabanaysa absolutely waagaag marka xaruntan dhismeedu haatan uu socdo la dagaalanka iyo kahortaga ayaxa kaalinteen leeg bay marka laga rajaynayaa inay ka qaadato mustaqbalka wax ka qabadka dhibaatada noocan oo kale aafada noocan oo kale ayahay markay timaado wallaahi waa waxa loo dhisayba waaye mustaqbalka in centerku iyo wasaaradda beeraha iyo deegaanka dowladda dhexe iyo tan Puntland-ba intay iskaashadaan in ay macnaha wax ka qabtaan mustaqbalka waa la rajaynayaa markii centerka dhismihiisa hadda lagu wadaa equipment-iga marka la keeno uu qalabku yimaado waxay noqonaysaa xarun dhexe oo wax ka tarta ayaxa Soomaaliya dhibaatada u geysanaya sababtoo ah waxa weeye waxaa lagu sameynayaa information badan oo ayaxa marka la helo xog badan marka la helo meesha lagu kaydiyo waxaa laga yaabaa inuu ayaxuba isagoo imaan la ogyahay waqti uu kusoo beegan yahay xarunta ay ku xirantahay xarunta ay ku xirantahay noocan oo kale ayuu ka jiraa gobolada geeska ama wadamada dariska waa ka jiraan igad bay ka jiraan waxay ka jiraan European Union-ka waa adigu lagaama xarig ah oo isku xiran isku xiran waaye ha waliba Puntland hadda waxay aad u xiiseynaysaa inay branch ka sameeyso centerku meelo uu ku yeesho Garowe iyo in deegaanada loo leeyahay boo hoodla iyo ha Highland iyo gobolkan leeyahay gobolada dhamaan gobolada center ah waxay kala sameeyaysaa wasaaradda waxay leedahay wakiilo u jooga degmooyinka laftigooda oo centerka la shaqeynaya laftigooda baa jira warbixin joogtaa la soo siinayo aduu waa sida meteorologiga hawada oo kale ayaan walba update loogu sameeyay oo kale ayuu noqon doonaa centerku meesha uu hadba marayo ayuu gurguridiisa iyo meesha uu socdo iyo meesha laba xilli buu monster yimaadaayo wuxuu raacaa dabayshan windiga baa wada marka waxa weeye xilliyada mansuumka uu labada dhinac ka soo dhacayba uu yimaadaa marna wuxuu ka yimaadaa India marna wuxuu nooga yimaadaa Red Sea marka waxaa soo dhanbay xaruntu ay cover garaynaysaa laakiin sidaa sheegtay muddo 70 sano ku siman ay xitriisintaan leegtay oo dhibaatooyinta leeg gaaraya ma jiro waddanka muusane ma iman ma marka xaruntu ay jirto arintaas kale maxay ka qaban lahayd baad isleedahay wallahi hadda nasiib darro dawladdii baa burburtay dhexe laakiin xaruntu hadday jir lahayd oo weynaan lahayd oo 30 sano ay shaqeyn lahayd wax weyn inay ka tar lahayd baan oo sidii dhibaatooyinka leeg dhibaatooyinkaas leeg ma geysteen Soomaaliya marka loo
لا إيوه سوماليا ودمت درس كلا كينيا يوتوبيا وحدو مرايسا إن دامج كو كيري هاي و بيرها وكلا موستالي وحي حوق سارين وحصوصاك بيرها إن لوغة ديار جروبيها سيدلاغ لوغة إلاليو كروبكا و يدك صوب حايا و أيسان فامن إيو فول سيكورتي إيو خطر غلا إيو عمتدو يو يراتا إيو وحاسكو إيمان لكن إنو وحوه ما هيسانو أود إنت عليك لكن المستقبل كان إن شاء الله رجينينا إنه سنترك وحوين كقطوة كقطوة أنا صمالي يا مبدل أدبوا مع سنتر أدبوا مع سنتر يا مبدل وهاجك كاسنا وحوها أحمد يوسف محمود أجا اسمها حرون تدحه للدجالن كي كور تجا أيها أو اسمه ذو كسعده بنتلان وحا أحمد نقص بعضي تلفزيون كي راديها بنتلان استوديو هي سما جالدا لندن وحنو نكوري سنيني برامج كيني تضوى الله ها دلمر انتو انو تضوى عاد كلي دلمر دي بقو كل مدونو وابهد بنتلان تي في يوكيوز كدو بانو ايدن لحنا بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.